اوكي ان يبقى احنا اجينا اكون سيدي فند بيس لو غفرتها ان سي اكون فرتيت فضلا ان يوتيوب كانن موقع كان داون سي ديسكريبشن كيسا لينك جاي على فند بيس را سي ان كاي عاون مره حديد هيك دول عاجب انت يوحي فرصمت الا فرصمه قوت بعد ان شاء الله ان لينك كل كان هذا كان كل كان يا ان waxa dhahaysa marka buy challenge oo shirkada waa hadda ku arkay shirkada muqaalka isna description ka yaala soo eg marka waxa ku leeyahay in si aad noqon mid noqotid create account marka hadda sign in hadda ku hadda samaysay sign in baad dhahaysa create account ina hadii aad cusub tahay baad dhahaysa marka create account aad magacaaga password ugu qorayay email magacaaga labaad email kaaga password aad samaysatay iyo check iyo create account aad taabanaysa inta marka taabatid wuxuu ku geeynaa dashboard ka okay marka gudaha soo galo waxaan dhahayaa new challenge and then waxaan dooranayaa hadu xilay platform ka available ka waa match trader oo mtf niman kaan waatay isku dhicin shirkadii blackpool marka match trader baa hadda available dhowr xabo oo kale oo cc trader iyo trade locker iyo laga yaabo inuu soo daran marka match trader oo kale in hadda tutorial ku sameyn doona shan kun oo kale baan doortay aan rabaa inaan qaato tusaale discount marka uu sameyn doona hadda linkiga in raacid labada dollar uu ka turi doona hadda oo 5% meelaha kadibna wuxuu saarayaa details kayga proceed to pay baan dhahayaa marka agreement tigaas buu kulay akhri oo inaan ugu raacday dooro waa doortay coupon code hadhay sidid gali marka coupon code waxa weeye discount hadii aan gelin coupon code valid ah discount isoo lagu yareeyay laakiin coupon code hada ma hayno wax discount ma isamayn hadda kaar ku bixinaysid kaarkaaga dooranaysa hadda crypto ku bixinaysid crypto dooranaysa marka crypto aan ugu hadlo kala ku bixinaya crypto aan ku dhuftay waxaan dooranayaa si dooranayaa wax loo yaqaan USDT TRC20 tan ugu roonba u maleeynaa USDT TRC20 USDT ERC20 iyo marka TRC20 ama USD Tron balnaha tan kala doortay halkan marka maraayo wuxuu i dhahayaa wuxuu siinaya code iyo lacagti wuxuu siinaya marka hadii aragtina ku gudno oo kale account ka aadan haysan wax crypto ama bank card sidana insha Allah ta'ala no soo diranta labada ka aan soo dirisid waa core kan hadda ay soo dirtid waan lacag ku diro account kan oo i furmaya sodan $2 buu aha $4 meelaha san raacday hadana account ki oo crypto ah marka crypto waxa lacag raacdo marka lacagti ba rabaa inaan imika ku diro withdrawal cost lambarka aan ku diro core ka isiyeen aan ku diro marka crypto ka diraya waxaan sameynayaa core kan hadda halka yaal laban scan saaraya automatic buu qaadan doona lacagta hadda waxaan ku diray address kan aan koobi iri oo aan ku dirsaday WhatsApp kayga iyo lacagtan aan koobi iri oo aan ku dir WhatsApp kayga waxaan gashay Binance kayga withdraw baan iri lacagta halkan aan ku diray marka waxay qaadanaysaa ilaa iyo 10 daqiiqo meelahaas inay lacagtu gaadho waa kan expected 10 minutes bi meelahaas qaadanaysaa inay confirm ay qaadan lacagtu marka ay dhacdo marka sidaan u sameyn doona wixii waa isqaaday waxa u jeeda transaction processing buu inay yirsama transaction kaagi waa loo process gareey right now waxay isoo dirayaan marka account kayga cusba waxay ugu diri doonaan email kayga ay ugu diri doonaan in 1 2 3 5 minutes ilaa 10 minutes gudahood